aqalka sare ee Mareykanka ayaa shan maalmood kadib soo afmeeray dacwadii loo haystay madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump ee u waday sidii horeba loo saadaalinayay go'aanka ugu dambeeya waxa uu noqon doono in uu wax lagu ah ku lahaan weerarkii bishii hore lagu qaaday aqalka Kongareeska Mareykanka. Taariikhda Mareykanka waxay hore uga dhacay afar isku day oo xilka qaadis madaxweyne ah, balse dacwadii Trump ayaa noqotay tii ugu dambeysay. Muddo ayaa arrintan qaadatay intay doontaba haleekaatay waxa ay yeelan doontaa saameyn. Waa Hibo Ibrahim, Star TV, Hargeysa.